taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha shanaad 2018 waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal farxaan maxamed samantar 21 jir ah ina safiye maxamed ku dhashay galguduud cabdinaasir dhaqane xasan 19 jir ah ina xabiibo maxamuud ku dhashay gedo abshir maxamed xaaji buule 21 jir ah ina xabiibo maxamed ku dhashay saakow kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qaran dumis iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday hotel naase hablood 2 taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 10-aad 2017 weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale taariikhdu markay 30-kii bishii 5-aad 2018 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii naase hablood 2 taariikhdu markay 18-kii bishii 10-aad 2017 maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 7-aad 2019 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida wa billaahi tawfiiq.